kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dokumenti ay heshay warbaahintu oo muujinaya qorshe socda oo la xiriira dhismaha guddi loogu magacdaray golaha sare ee dalka si looga jawaabo qaladaadka doorashooyinka murashaxiinta mucaaridka oo dacwada ka dhana ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble u gudbiyay waxgaradka beesha uu ka soo jeedo dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya oo laga digay in ay musiibo u horseedaan Soomaaliland wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya oo dhaliilo xooggan u jeediyay ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya iyo midowga Yurub oo ka dayriyay xaalada qatar ah oo ka dhalan kara isqabqabsiga ka taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyni raalli ka noqdo ee diyaar garoobka saaxiibayaal isku soo noqon haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna waa hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka Alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada vid yogan hadii aynu is xasuusino qaybo badan oo ka mid ah waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an kuwaas oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed haddaba waxaa looga baahan yahay dadka wax haysta inay caawiyaan kuwaasi abaaruhu saameynta ku yeesheen aynu ku bilownay saaxiibayaal sidaad horudhaca wararkeenna ku daawateen warbaahinta ayaa heshay dokumenti muujinaya qorshe lagu dhisayo wax loogu yeeray golaha sare ee dalka High Council of State kaasi uu ujeedkiisu yahay in dalka looga badbaadiyo dagaal lagana saaro xaaladda cakiran isla markaana la gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod sida ku cad dokumentiga ay heshay warbaahinta dokumentigani warbaahintu heshay waxaa diyaariyay golaha midowga murashaxiinta mucaaridka hase yeeshee weli waa qabyo sida ka muuqata si toos ahna la iskuguma raacin sida ay xaqiijinayaan xogo hoose isla markaana laga dheehan karo dokumentigani ay diyaariyeen murashaxiinta mucaaridka ee la xiriira xaaladda kala guurka ee waddanka wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa xaqiijiyay inay diyaariyeen golaha midowga murashaxiinta mucaaridku dokumentigani waxaana uu ku qeexay dokumenti weli ay hawshiisu socoto oo aan la dhammaystirin waa hawl socota haddii ra-iisul wasaaraha uu ku guuldareysto inuu hakiyo hannaanka doorashooyinka ee boobka guuldaradiisa kaliya horseed uma noqon doonto dhismaha golaha balse waxay golaha midowga murashaxiinta ku qasbanaan doonaan in ay si deg deg ah maalmo gudahood tallaabo u qaadaan una dadajiyaan dhismaha golahani si dalka loo badbaadiyo sida ku cad dokumentiga heshiiskan siyaasadeed waxa uu u dhisaya golaha sare ee dalka High Council of State kaasi oo soo magacaabi doona wasiirka koobaad ee dalka ama ra-iisul wasaaraha kaasi oo isaguna soo dhisi doona xukuumad la yiraahdo badbaado qaran oo ka shaqayn doonto arrimaha doorashooyinka ee waddanka dokumentiga waxaa ku qoran in golaha uu ka shaqayn doono xoreynta dalka dhammaystirka dastuurka waddanka iyo codayntiisa qabashada doorashooyin qof iyo cod sida ka muuqata dokumentiga golahani waxa uu ka koobnaan doonaa 10 qof ama 10 iyo 1 haddii uu madaxweynuhu ka yimaado banaanka iyo 15 dumara waxaana xubnaha golaha ka kala imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir xafiiska ay joogaan awgiis dhammaan murashaxiinta madaxweyne ee sida cad loo aqoonsan yahay 3 xubnood oo ka socota bulshada rayidka 3 xubnood oo ka socota golaha sare ee culimada Soomaaliyeed 3 xubnood oo ka socota dhalinyarada Soomaaliyeed
golaha sare ee dalka waxa uu dhisi doonaa xukuumad badbaado qaran oo leh dhammaan awoodaha ay u baahan tahay si ay u hirgeliso saddexdan qodob ee kor ku xusan golaha sare ee dalka High Council of State ayaa soo magacaabay ra'iisul wasaaraha muddo laba asbuuc gudahood kadib marka la doorto madaxweynaha isagoo ku wargelinaya qofka uu magacaabayo golaha ka hor inta uu san magacaabin xukuumadda badbaado qaran waxay noqonaysaa laba sano laga bilaabo taariikhda la doorto madaxweynaha way dooranayaan golaha sare ee dalka isla markaana uu shaqo bilaabayo ku dhawaaqista golaha sare ee dalka kadib dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan waxay si toos ah uga amar qaadanayaan golaha sare sargaal walba oo jamca inuu xoog ama xeelad uga hor yimaado golaha waxa uu gelayaa dambi qaran waxaana sida furan loola tiigsan doonaa shuruucda dalka ayaa ku qoran dukumentigana ay diyaariyeen murashaxiinta mucaaridka isla markaana ay doonayaan inay ku afgambiyaan dowladda madaxweyne farmaajo dukumentigani la dosiyey ee warbaahintu ay heshay ayaa u muuqda mid muddo dheer ay ka shaqaynayeen golaha midowga murashaxiinta mucaaridka maadaama ay mar kasta aaminsanaayeen in madaxweyne farmaajo uusan diyaar u ahayn in dalka laga qabto doorashooyin daahfuran isla markaana uu doonayo muddo kororsi dhinaca kale qorshahani waxa uu u muuqdaa mid si cad loogu afgambinayo dowladda madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo xukuumadda ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble kuwaasi oo xilligani ay u arkaan in waddanka ay ka qabanayaan doorashooyin ay si cad ugu shubanayaan lana boobayo kuraasta golaha shacabka xubnaha warbaahintu ay wax ka weydiisay dokumentigani uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda soomaaliya waxay sheegayaan in dad badan oo haatan aan ka dhex muuqan golaha midowga murashaxiinta mucaaridka inay qayb ka yihiin qorshaha dokumentiga waxaana laga xusi karaa ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaake oo dhowaan soo gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka kadib muddo afar sano ah uu ka maqnaa kaasi oo ay ku soo dhoweeyeen ariborka dancadde xubnaha mucaaridka halkaasina dhaliilo xooggan uga jeediyey xukuumadda rooble markii uu la hadlayay warbaahinta waa hagaag saaxiibayaal wararka muuqaal baahiyaha Grand TV ayaad la socotaan iyadoo weli ay sii fidayaan dagaalada ka holcaya gudaha waddanka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qoomiyadda Tigreega ayaa laga digayaa dhibaatooyin xooggan oo dagaaladaasi ay u geysan karaan waddamada la dariska ah Itoobiya iyadoo xilligani si gaar ah farta loogu fiiqayo Soomaaliland Soomaaliland oo daris la ah dalka Itoobiya sidoo kalena galaangal dhanka shacabka ahi uu ka dhexeeyo ayaa laga digayaa in burburka Itoobiya uu horseedi karo masiibo weyn taasi oo u baahan inay xilligani ka sii gaashaamato Rashiid Cabdi oo ah diblomaasi fadhigiisu uu yahay dalka Kenya ayaa ka hadlay saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo Soomaaliland iyo dalalka kale ee la dariska Itoobiya Rashiid Cabdi waxa uu si gaar ah isku dul istaagay qasaraha Soomaaliland ka soo gaari kara haddii dagaalka ka socda Itoobiya uu sababo in Itoobiya ay burburto waxaana uu sheegay in arrintaasi masiibo ay ku noqon karto Hargeysa diblomaasigani oo falanqeeya arrimaha Bariga Afrika iyo caalamka intiisa kaleba ayaa sheegay in 30 sano ee u dambeysay ay Itoobiya u ahayd Soomaaliland gaashaan istaraatiijiya isla markaana ay ka hirqinaysay dhibaatooyin badan 30 sano ee lasoo dhaafay Itoobiya waxay Soomaaliland ula dhaqmaysay sida inay tahay gaashaan istaraatiijiya waxayna ka hirqinaysay dhibaatooyin badan ayuu Rashiid Cabdi ku qoray bartiisa Twitterka waxaana intaasi uu ku daray burburka Itoobiya wuxuu saameyn xun ku yeelanayaa geeska Afrika oo dhan Soomaaliland waxaaba uu u noqon karaa musiibo weyn
sidoo kale faallo dheer oo lagu baahiyay mareegta Somali Wire ayaa lagu falanqeeyay xiriirka Somaliland iyo Ethiopia ee 30 sano ee u dambeeyay iyo isbeddel ka yimid 40 sano ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu Ethiopia xukumayay waxana lagu sheegay in xiriirka soo jireenka ahaa ay wax badan iska bedeleen ka gadaal markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu xiriir ballaaran la sameystay dawladda Soomaaliya oo ay sahayaan Somaliland qormada lagu daabacay mareegta Somali Wire ayaa sheegaysa in hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud uu ku sheegay inaan faragelinaynin arrimaha gudaha ee dalka Ethiopia mar uu BBC du wax ka weydiisay mowqifka Somaliland ee dagaalka Ethiopia ay kula jirto jamahada TPLF ta taasi oo muujinaysa xaaladda jirta ee labada dhinac waa tilmaan si cad u muujinaysa inaan wax walba wanaagsanayn ayaa lagu sheegay qormada ay daabacday mareegtaasi sidoo kale warbixintani ku dheeda ayaa ka digaysay in burburka Ethiopia iyo dagaalada dalkaasi uu sii socdo inay saameyn xun ku reeban karaan Somaliland haddii aysan xilligani uu aysan ku fidin deegaanada xiga Somaliland dagaaladu aanay ka hortag sameynin iyadoo mar hore warar soo baxay ay sheegayeen in madaxweyne Biixi uu taageeray ra'iisul wasaaraha Ethiopia kana saftay kooxda TPLF ta ayaa dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu sheegay inay dhexdhexaad ka yihiin xiisadda iyo culadaha ka aloosan waddanka Ethiopia oo aanay dhinacna la safnayn waxaa xilligaasi qaar ka mid a warbaahinta Ethiopia ay qoraysay in Somaliland ay ciidamo milatariya u dirayso Ethiopia si ay ula dagaalamaan argagixisada TPLF ta iyagoo gacan siinaya Abiy Ahmed waa tahay daawadayaal shabakada wararka ee Gara TV ayaa toosi nooga dheehanaysaan golaha midowga murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee waddanka ayaa dacwad ka dhana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u gudbiyay waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha uu ka soo jeedo kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ka baxay dhexdhexaadnimadii loo igmaday ee doorashooyinka isla markaana uu toos ula saftay Filla Soomaaliya qaybna uu ka yahay boobka lagu sameynayo kuraasta golaha shacabka golaha mucaaridka ayaana ashtakada ka dhanka ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble waxay gacanta ka geliyeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha habargidir ee uu ka soo jeedo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyagoo ka dalbaday in ay ka qabtaan isla markaana uu joojiyo dagaalka uu la safan yahay madaxweyne farmaajo ee lagula jiro midowga murashaxiinta mucaaridka golaha mucaaridka ayaa sidoo kale dacwada ay gudbiyeen waxay ku sheegeen in markii hanaanka doorashooyinka iyo amnigooda uu la wareegay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay aamineen isla markaana uu ballan qaaday inuu dhexdhexaad ka noqon doono hanaanka doorashooyinka ee waddanka cidna uusan gacan siin doonin dhinaca kale waxay waxgaradka iyo siyaasiyiinta u sheegeen mucaaridku in xilligii ay doonayeen inay ka taqallusaan madaxweyne farmaajo isla markaana ay haysteen curudda ciidanka badbaado qaran bishii Abriil in ra'iisul wasaaraha madaxiisa ay ku joojiyeen hawlgalkii ay kula wareegayeen Filla Soomaaliya si dalka looga badbaadiyo marxaladii dagaalka ahayd waxaana ay tilmaameen in uu ku amaal dhacay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble mucaaridka dadka ay u gudbiyeen dacwadda waxaa laga xusi karaa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiin iyo guddoomiyaha golaha hoggaaminta ee beesha habargidir Professor Shirwac iyo siyaasiyiin kale oo ka mid ah kuwa miisaanka leh ee ku jira beelaha kale ee habargidir ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan sayray dalabka mucaaridka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka wuxuuna amray in la sii wado sida laga soo xigtay xafiiskiisa Roble waxa uu aqbalay soo jeedintii mucaaridka ee ahayd in la isugu yimaado shir degdeg ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka laakiinse waxa uu si cad u diiday dalabka
ay mucaaridku soo jeediyeen ee ah in la hakiyo hannaanka doorashooyinka ee ka bilowday waddanka si loo saxo qaladaadka ka dhacay ee kuraasta golaha shacabka qaarkood bay dhabo iyo dhuusumareen. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer Waqooyiga, waxaana uu sheegay in la xalliyey Mahdi Guuleed iyo Cabdixaashi khilaafkii ka dhex jiray lana sii wadaya doorashada kuraasta golaha shacabka ee gobollada Waqooyi. Meelaha ay ka cabanayeen mucaaridkuna ka mid ayay ahayd doorashada golaha shacabka, waxaana sidoo kale ra'iisul wasaaruhu ku amray guddiga doorashooyinka heer qaran in ay sii wadaan doorashooyinka, kuwaasi oo iyaguna war ay soo saareen ku sheegay inaan la hakin doonin howlaha doorashada. Sida ay ogaatay warbaahintu, xubnaha reer Waqooyiga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in la sii wado geedi socodka doorashooyinka oo aan la joojin. 4 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee reer Waqooyiga ayaa toddobaadkani la dooran doonaa, taasi oo ka dhigan in Rooble uu laalay qodobadii ay soo jeediyeen mucaaridka ee ahaa in la hakiyo hannaanka doorashooyinka shir degdegana la isugu yimaado. Laakiin Rooble waxa uu ogol yahay in madaxda wadatashiga qaran ay kulmaan si looga arrinsado qaladaadka jira. Mowqifka Rooble ayaa astaan u ah sida ay u kala fogaadeen isaga iyo mucaaridka oo mar xulufo ahaa isla markaana garab xooggan siiyey markii ay ishayeen madaxweyne Farmaajo. Isbeddelka ku yimid Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tagay dalka Qatar, halkaasi oo wararku ay sheegeen in dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo faraqana ku shubto lacag malaayiin doolara. Aan ku siqa wararkee wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliya mudane Cumar Cali Rooble oo la hadlaya warbaahinta ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Cumar Cali Rooble ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanka ee loo xil saaray nabadda in ay lacaga baada ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo gaadiidka iskaga kala gooshaya caasimada, taasi oo uu tilmaamay inay tahay dhac dadban oo aan indhaha laga qarsan karin. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in mootadii ama baabuurkii aan la dirin lacag uusan dhaafi karin baraha kontaroolada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Goobaha hubinta ciidamada amniga u xil saaran ee jooga waxaa ka socda dhac dadban oo aan indhaha laga qarsan karin gaadiidka iyo weliba mootadii aan lacag dhiibin magaalada uma gudbi karaan taleefanka haddii aan lacag ku soo dhicin dib u laabo wax la aqbali karo ma ahan, waana in wax laga qabta, ayuu yiri wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in arrintani sharafdil ay ku tahay dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, waxaana uu ku baaqay in si degdega wax looga qabto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo inta badan isgoysyada magaalada Muqdisho ay haatan ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo mararka qaar wadooyinka ka celiya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, taasi oo saameyn daran ku yeelatay shacabka. Si kastaba, Muqdisho ayaa waxaa haatan ka jira xaalado isbiirsaday, waxaana ugu daran falalka ammaan darri gaar ahaan dhaca hamiinkii ka socda degmooyinka gobolka Baraadir. Hagaagan midowga Yurub ayaa dayro xooggan ka muujiyey xaalada halis oo xilligani ka dhalan kara isqabqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka ee waddanka oo ay isku diidan yihiin mucaaridka iyo madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya mudane Cabdisaciid Muuse Cali ayaa Muqdisho ku qaabilay danjiraha midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya Marwootina Intelman oo booqasho sharafeed ugu timid iyagoo ka wada hadlay danaha dheer ee ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada midowga Yurub ee Soomaaliya. Danjiradda midowga Yurub u fadhida magaalada Muqdisho ayaana la wadaagtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya walaaca ay xilligani midowga Yurub ka qabaan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo dib u dhaca ha joogtee la isku maandhaafisan yahay qaabka ay ku bilowdeen, iyadoo sidoo kale qirtay in ay jiraan wax istabamarino. Kulanka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo danjiraha midowga Yurub ayaa waxaa diradda lagu saaray sidoo kale xoojinta iskaashiga wax wada qabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo midowga Yurub ee dhinacyada amniga, horumarinta iyo dhaqaalaha.
وزير كارمها دي بدا ايا سيدو كلا كلا هاد اللاي مروداني كسعوتين دلالكا يوروب ان ارما اللي حريدا ديق دا دقالي ميدوغا يوروبو كوبحين ايو ارماها دورشو ينكي سوماليا تاسيو دوان و سيدد بن ميدوغا يوروبو هاكي يشرودنا كوحيري انو بحيو دقالها سي وزير كايا وغا مهاد علي ميدوغا يوروب تاقرادا إلا قرب تاقن يحين دولة دا فدرال كي سوماليا وحان وكعو سيدي ميدوغا يوروب inay halkaasii ka sii wadaan taageerada ay siinayaan dadka iyo dawladda Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo.